samatabixiyaha cayaaraha degmada Beledweyne waa shakhsi soo nooleeyay isboortiska magaalada Beledweyne waa madadaaliye iyo maaweyliye kumanaan mucaashaqiin isboortis ah oo dhalinyaro u badan halbeegiisa waxa uu noqday in uu kulmiyo jiilal aanan in muddo ah helin tartamo kubadda cagta ah waxa uu leeyahay hayaan iyo han sare oo ku aadan horumarinta kubadda cagta magaalada Beledweyne waqti badan ayuu geliyaa waxa uu dhalintu u shiday shumac waxa uu suuro gelinayaa marba marka ka sii dambaysa in la helo ciyaaryahano xariifiin ku ah qaabaynta kubadda cagta waxa uu sidoo kale hirgeliyay isdhexqaadida dhalinyaro aanan in muddo ah isugu imaan saaxada cayaaraha degmada Beledweyne faaladan shakhsiga ay ka turjumayso qof kale ma aha ee waa gudoomiyaha cayaaraha degmada Beledweyne Cabdulcasiis Sheekh Axmed Cadow oo ay bulshada Beledweyne u garan og yihiin Jaaburi xilligan waxa uu ku guda jiraa indhaynta kulan ciyaareed aad u xiiso badan oo dhex maraya iskuulada Al-Aqsa iyo Ramadaan oo qaybta ka ah tartanka kubadda cagta iskuulada magaalada Beledweyne oo si habsami leh kaga soconaya garoonka Laqanyo ee magaalada Beledweyne waxa uu igaga warbixiyay tartankan iyo ujeedada loo qabtay isaga oo dhanka kale baaq iyo garabsiin buuxda u diray bahda cayaaraha dalkeena Soomaaliya iyo mucaashaqiinta isboortiska ee ku sugan gudaha magaalada Beledweyne shalay waxaan bilownay tartankii oo iskuulada 15 bisha ahayd maanta oo 16 kulankii labaad la dhigayaa Afrika iskuul oo ka socota degmada Beledweyne qaybaheeda kala duwan dhiilihaayo iskuulada waa dugsiyada sare oo iskuulada ugu caansan degmada Beledweyne galabta waxa dhiilihaayo Al-Aqsa iyo Ramadaan kulan xiiso badan oo taageerayaal fara badan oo ka soo qayb galeen waxaan ugu gorleynahay ma aha wax kale inaan isboortiska Hiiraan u yaqiinaan dib u soo celin qaasanta degmada Beledweyne insha Allah ta'ala ka gudoomiye degmo ahaan waxa iga go'an inaan isboortiska horumariyo geed dheer iyo geed gaaban aan u fuulaa sidaan u horumari lahaynay isboortiska waxaan rabaa inaan dhammaan baaq u diro baaweynta isboortiska gobolka in garoonka stadium Laqanyo oo dayacan yahay oo na lahayn roog macmala waxaan jeclaan lahaa inaan rooggaasna kala qayb qaato waxaan la daaloodaynaa waa inaan hawlaha ishaga isboortiska soo nooleeyno waxaan u baahanahay inaan rooggaas helno Soomaalidu ayada wax istarto ma ahane cid kale uma maqno waxaan la hadlahayaa waa dadkii ruuga cadayaasha horeeto isboortiska daafaha dunida meel kasta ay ku nool yihiin waxaan jeclaan lahayn inaan roog u helno garoonka oo aan iskaashano annaga iyo dhalinyarada magaalada Beledweyne joogto ama qaasatan gobolka Hiiraan garoonkan waa garoonka ugu weyn ee gobolada Soomaaliya marka laga reebo magaalada Muqdisho waa halka garoon ugu weyn wuxuu anfacayaa jiilalka dambe ee Soomaaliyeed waa garoon ay Soomaalidu leedahay ma ahan garoon ay dad qaas oo ay leeyihiin waxaan jeclaan lahayn inaan u helno roog isboortiskuna waa isdhexgalka bulshada waa caafimaad jimicsi laga helo jirka caafimaad ka helo marka insha Allah ta'ala waxaan joogtay doonaa tartamada haddii ay tahay iskuulada haddii ay tahay jaamacadaha haddii ay tahay hawlaha ishaga seerabidi haddii ay tahay seeraadi insha Allah ta'ala waxaan rabnaa in aan baaq u diro dhamaan baaweynta isboortiska ama xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed inuu asigana qayb ka qaato sidii garoonkan loo dhisi lahaa sidii ugu qayb qaadahayo garoomanka Soomaaliya kanuna waa xaq uu ku leeyahay ayagana inay xaq uu ku leeyahay garoonkan ku yaala degmada Beledweyne ee ah garoonkii gobolka Hiiraan xaqiisa in laga helo qaasatan gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo gudoomiye ku-xigeenadiisa waxaan jeclaan lahayn inay noo dhugulaadaan ay noo helaan inaan sidaan ku weelayno rooggaas ay ayagana kaalintooda ay ka qaataan kubadda cagta waa isdhexgalka bulshada dhalinyarada ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa muddo sanado ah aanan helin xuquuqdii isboortis ee ay u baahnaayeen balse markan waxay u muuqataa in Master Jaaburi uu samato bixinayo cayaaraha degmada Beledweyne oo in badan lagu yaqaano inay ka soo baxaan ciyaartoy heer caalami ah kuwa oo matali kara heer dawlad goboleed amba heer wadan qormadan waxaa diyaariyay qoray oo soo jeedinaya anigoo ah Ibraahim Maxamed Xasan Ibraahim Jamuni waxaan idinkaga tagaynaa noole kulante dhammaantiina guuleysta